sidii la soconay sagaal toonkii bishan aynu ku jirno goluhu wuxuu ansixiyey laba xeer oo kaabis wax ka beddel lagu sameeyey isla mar ahaantana loo gudbiyey guurtida halkaa markii uu golo ansixiyey dareen baa ka dhashay qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiiladu ay dareen ka muujiyeen taasi waxay keentay markaa in golihii waxoogaa soo kala dhex galo in arrimaha noocaas ah hase yeeshee maalintii sabtidii ee laysku soo noqday daaradda waxoogaa shaqaqaa baa ka dhacdhacday markaa intii aanu golahu fadhiisan shirgudoonku wuxuu nagu wargeliyey inaan fadhiga maanta la fadhiisanahayn isla mar ahaantaana wuxuu noo sheegay wiikan oo wiikii afar cisho iyuu golahu fadhiga leeyahay laba maalmoodna guddi hoosaadyada ayaa shaqeeya oo sabti axad isniin salaasa ayuu shaqeeyaa golaweynuhu guddi hoosaadyaduna wuxuu shaqeeyaa arbaca iyo khamiis sidaa daraaddeed taasaa keentay markaa in uu golahu fasax galo inta arrimaha lagu kala duwan yahay isku aragti laga noqon doono insha allah wiika dambana golahu wuu iska furmayaa duleelaha xildhibaanadu waxay ku fadhiyaan codkii shacabka waxay u dhaarteen kitaabkay ku dhaarteen waxay u dhaarteen dalka diinta iyo dadka waajibaa loogu leeyahay mudanaha in uu waajibaadkii xeerku siiyey ee dastuurku siiyey ee xeer hoosaadka golaha wakiiladu siiyey inuu ku shaqeeyo waxaa nagu waajiba in aanu 8 saacadood shaqeyno inaanu ummadda u shaqeyno sax ma aha in ummaddu mar walba noo aragto in aanu maaragtay faraha isku taagtaagayno hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa annagu isma haysano laakiin arrimaha ishaysta arrimaha iyo duruufaha waddanka ka jira ishaysta laakiin mudanayaashu isma haystaan waxayse tahay runtii inaanu qaranka u shaqeyno oo waxyaabo badan aanu ka shaqeyno arrimo badan baana hor yaalla horta waxaad ogaataa waddanku 3 xisbi qaran buu leeyahay xukuumad buu leeyahay 4 qayboodba mid walba danaha qaranku ka shaqeeya mid la odhan karo danaha qaranka kama shaqeeyo ma jiro xildhibaankuna haddii uu mid ka mida wixii uu ka hadlayay soo qaado ama uu la fikir noqdo danaha qaranku mi ka wada shaqeynayaan weeye cid danaha qaran kasoo horjeeda ma jirto dadkan iyo waddankan ayaa xisbi lagu yahay dowlad lagu yahay xukuumad lagu yahay xildhibaan lagu yahay askari lagu yahay shaqaale lagu yahay bulsho lagu yahay marka waa laga yaabaa waxaa la yidhi demaan dad waa mudacyo afkood waa laga yaabaa in arrimaha siyaasadda haatan taagan in uu dadku ku kala aragti duwanaado oo waxoogaa las jirjiiro hase yeeshee qaranka guud ahaan waa wax la wada leeyahay loona shaqeynayo lamana odhan karo xildhibaanadu waxa ay dayax ku sameeyeen wixii loo soo doortay hase yeeshee xukuumaddu ayadaa faragelin ku haysa golaha wakiilada waayo waxaa la socoteen shalayto inuu wasiirka arrimaha gudaha hadlayay shaqadii golahani lahaa ee xeerarka qaabka iyagu u codaynayaan usoo saarayaan ayaad arkaysay in uu faragelin ku wado waxaad arkaysay inuu wasiirku lahaa maxaa loo ansixiyey komishinkii doorashooyinka maxaa loo ansixiyey guddigii diiwaangelinta ururada markaad dhadhamiso aada hadalka halkiisa ugu tagto macnaheedu wuxuu doonayey wasiirku in wax walba banaansho yimaadaan oo faakum noqdaan kabacdina uu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyo markii shaqooyinkii la qabtay halkii uu ku hambalyeen lahaa golaha wakiilada halkii waajibaadka cid walba ka saaran in doorashooyinka loo sii dhowaado ee uu ku hambalyeen lahaa iyo wuxuu ka xumaaday in doorashooyinkii iyo arrimihii dimuqraadiyaddii iyo deganaashaha waddankan in maalinba maalinta ka dambeysa loo sii dhowaanayo marka tallaabooyinka la qaaday ayagu inay xagaldaac isku sameeyaan ayaa horta keenaysay inuu wasiirku xoogaa salba baxa ay ka muuqatay waxaanse leenahay xukuumadda faragelin ha ka dayso golayaasha wada shaqayn baa inaga dhexaysa waynu ognayo waxaad arkaysaa intaa ciddii wada shaqayntu naga dhexaysay inay xukuumaddu ay leedahay ha u tegina golayaasha ha tegina
oo aadarkaysay dad difaaciye ku jiray marka ay gudiyada u heminayeen marka waxaanu umada reer Soomaaliland u sheegina xukuumadu maanta ayada wax walba dabada haysa insha Allah waqtiga ay sixi doona dhawaan way hagaajin imika arimihi kale qaranka inuu ka shaqeynayna hase yeeshee madaxweynaha xeerarku waxbay sheegayaan markuu arimaha galo oo waxyaabo ka badan waxyaabo badan oo aanu hayno kamidana maalinteeda markay gaadho in hawsha aad maqli doontaan waana arimo insha Allah waqtigeeda iska iman doona marka loo baahdo xilli baan waxaad sheegtay in xukuumadu faragelin ku hayso golaha idinka laftiina xisbiga ay soo doortay waxaa jira warar sheegaya doorashooyinka maalintii dhawaysay saarteen inay ganacsato gacan ku lahayd oo ay dibadda ka riixayso lacag ku bixisay waliba arinta ayada maxaa ka jira sidaan la soconay waddanka waxaa ka jiray khilaaf siyaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka waxaa galay oo arimaha galay madax dhaqameed ba galay shir gudoonka labada golaha galay aakhirkiina waxaa galay maxaa la wadaa ganacsatada sheegtay ganacsatadu waa ganacsatada waddanka lix jecelada weyn kale hantida ugu badan geliyay Soomaaliland halkaas oo gaarsiiyay waqtigii duruufo badan oo ay la daala dhacaysay intuu waddanku halka soo gaarayay dadkii maal iyo muruq iyo wax walba oo horay ayay noqdeen adduunku waxyaabaha ugu badan inoo soo joogsaday waxaa ka mid ah ganacsatadeenaasi aaminka ay waddankooda aamineen indhihii caalamka inagu soo jeediyeen sax maaha in maanta dadkaa sharafta iyo karaamada inaga huwan la yiraaho cid bay lacag siiyeen way ishureen way isxilqaameen duruuftii siyaasiga ee waddanka ka jiray markay arkeen khilaafaadkii way ayaga mas-uuliyad saaray mas-uuliyadaysa saareen golayaasha waxay u soo jeediyeen u jeediyeen codsiyay u keeneen codsiyada ayagu dadkii marka loo eego qaababka ay ku yimaadaan xeerarku dadkii ayagu awoodda ama sharcigu uu qayb ka dhigay inay xeerarka keenaan may ahayn laakiin dad guud oo waddanka lix jecel kale bay ahaayeen maanta in la yiraaho marka ayagii baa wax siiyey xildhibaanadii waa ceeb midna runtii waxaanu ka nahay aad iyo aad baan uga xunahayo xildhibaanada sharafta huwan ee ummadda soo dooratay in mar walba lagu tuhmo waxba la siiyaa sharaf dhac bay runtii ku tahay mana geyno ummaddana waxaanu ku codsanaynaa inaan waxyaabaha noocaasa aan nalagu xaman horta guddida doorashooyinku mandate ama sharci bay u haystaan inay ayagu muddada ay wax ku qabanayaan ay doorashada ku qabanayaan inta ku filan soo sheegaan waxaanan isleeyahay in waqtigan ay soo gaaraan duruuf siyaasiya keentay hase yeeshee dayaca iyo inay wax walba dub u dhacaan oo maanta doorashadii oo muddo kooban ay inaga xigto madaxweynaha in maanta ay commissionkii soo saaraan haddana muddo dambe oo la doonayo in ay doorasho lagu qabto waa dayac runtii ka yimi xukuumadda maadaama oo ay doorashada waajibaadka koobaad horta hada aan kuu dhameeyo commissionku mar walba duruufta iyaga ku xeeran ee ay awoodi karayaan bay sheegeen commissionku shalay bay yimaadeen ma odhan karaan markaa dee laba bilood baan ku qaban karaynaa caqliga saliimkaa baan ku siineyn laakiin waxaan yaa keenay dayacan waxaa keenay xukuumadda keentay mas-uuliyadda koobaad hadday dhaqaale tahay hadday maamul tahay haddii wax allaale wixii lagu qabanayay doorashada ilay doorashada maalintay dhacayso lama soo yaacyaacee waqti baa ka horreeyo gogol xaad dhan bay leedahay oo waa tan lagu odhanayo boqol iyo labaatan ka hor cisho waa inuu soo gudbiyaa commissionku waa in lix bilood ka hor diiwaangelin la sameeyaa dayacaasoo dhan waxaa sameeyey xukuumadda maadaamay samaysay markaa maanta markaa in guurtida laga fisho in ay muddo kordhin madaxweyne u sameeyaan wax allaalo wax abaalo ay maarto halkaa ku leeyahay xukuumadda ku leedahay ma jirto waa kheyr dastuuri waa arrimo dayaca
ee guurtida marka waxay u haysato oo sharciya oo aan ahayn soo jeedinta commissionka way raaci kartaa maadaama ay duruf soo sheegeen siiriwadayaashii doorashada qabanayay haday duruf sheeganayaan waqtigaasna ku qaban kareyna guurtidu waxa ay way raaci kartaa wixii ka badan waa qeyr dastuur sidii la soconno dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa ee 38 farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa duruufaha xukuumadda lagu kordhinayo ma taalo hadda berdhowd waxay arki jirteen in xukuumadu ayadoo waddankiiba roob maasha Allah wax badan daayo haddana inay oran jirtay abaaraha jira filinkaas waa ka soo xidhmay berdhowd mudaharaad ayaa dhacay dad bay leesay waxyaabo ay hurinaysaa waxa kamid ahaa in la isqabsado oo deegaamada qaar kamid ay ma aragtay isku bedelaan insecurity ama nabadgelyo darro isku bedelaan tiina may dhicin maanta wax allaale wax guurtidu ay xigan kartaa ma jiro guurtu waa odayaal waa niman nabadgelyada ku suntan waxaan u soo jeedinaynaa inaanay ayagu gacantooda nabadgelyo darro aanay ku abuurin ay raacaan soo jeedinta commissionka waxaan ku sheegayaa arrimaha siyaasiga ee had iyo jeer xukuumaddu isticmaasho waxa ka mid ah waxay ayadu qaribtay bay cid ku eedaysaa saad la socoteen fargelinta koobaad ciddii ku sameysay commissionkii hore jiray waxay ahayd xukuumaddii ahayd markay iyagu iskooda isku doorteen ciddii fargelisay iyaga ahayd markii la doortay ciddii culays siyaasiya saartay tris isasilana xukuumaddii ahayd ciddii ay soo magacaawdayna shaadharkii huwanaayeen iyo nidaamka huwanaayeen waxay qayb ka ahayd in muran la geliyo waayo ummad badan oo aan cid ku suntanayn oo aqoonyahana oo waddanku leeyahay baa jira waddanku afar qof laguma meereysto hase yeeshee annagoo mar walba ka eegina haddana xisbiyada mucaaradka nahay in hanaanka doorashooyinka wax walba loogu sii dhaweynayaba hore looga socdo inta ugu badan mucaaradku way ansixiyeen hase yeeshee xukuumaddu xildhibaano badan oo xaggoodaabay ka daba timi ayadaa soo dhex martay sidaa markay tahay dee qaybi ka ahayd iyadana qarib ka lahayd marnaba xisbiyada qaranku wax dubdhaco siyaasiya oo doorashooyinka ay sameeyeen ma jiro iyagana mas-uuliyadda ma saarnaaye dee waxay mas-uuliyadda koobaad saaran tahay dee xukuumaday saaranta shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 4,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 8,000 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka